madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo maanta qoobyad ka jeediyay golaha shacabka ayaa waxa uu ka hadlay sababta uu dalbaday inuu hor yimaado golaha. Waxa uu ku koobay hadalkiisa doorashooyinka, wadahadalada xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo xaalka siyaasadeed ee dalka soomaaliya ee waqti xaadirkani uu marayo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 15 August 2020 inaan kala soo qayb galo kulankan aan caadiga ahayn ee anigu aan soo dalbaday, kaasoo aan ugu talagalay inaan warbixin idinka siiyo xaaladda iyo wadahadallada socda ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waa ku mahadsan tihiin inaad iga aqbasheen codsigayga aan idinka codsaday idinka dalbaday kulankan gaarka ah. Waxaa qabateen hawl aad iyo aad u culus oo marka loo fiiriyo dadkii idinka horreeyey ama baarlamaanka idinka horreeyey, runtii aad muujiseen hawlkarnimo iyo shaqo badan, waana idinkaga mahadcelinaynaa. Hawlahaas hortabinta u leh dhismaha hay-adaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha, iyo xoojinta hay-adaha amniga nooma suurta gasheen haddii aydan la imaan dadaalka iyo shaqooyinka dheeriga ah ee ay sameeyeen guddoonka golaha, guddiyada joogtada ah, iyo guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka 10-aad. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa intii u dhexaysay 18-kii ilaa 22-dii Luulyo 2020 wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu nooga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxay ku qotameen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka nagu soo food leh si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada. Ogaada heshiis siyaasadeed hor u dhacay oo horaan uga hadalnay, heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018 kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqeynayeen shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communiqueegiisii uu ku yaalay in dalka uu aado qof iyo cod 2021. Shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Union-ka, kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay Baydhabo oo aan tagnay, waa bogaadiyeen beesha caalamka, waa bogaadiyeen wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod, communiqueegoodiina waa ku qoreen. Kadibna waxa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii, markay dhammaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal, waana ansixiseen. Macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray, waa soo dhammaaday. Kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed part 2 oo kii hore laga dhigaayo waxaan jirin. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaan ee Star TV.